wasiirkii hore ee amniga soomaaliya haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya maxamed abuukar islow ducaale ayaa usoo jeediyey madaxweyne xasan sheekh inuu deg deg uga howlgalo sidii gobolka banaadir loogu sameyn lahaa golo deegaan iyo maamul soo doorto qoraal uu si toos ah ugu diray madaxweyne xasan sheekh iyo shacabka muqdisho ayuu xildhibaan ducaale ku yidri waxaa la gaaray xilligii ay dadka gobolka banaadir ayahoodaa ka tashan lahaayeen oo ay heli lahaayeen madax iyo maamul iyaga matala oo ay soo doorteen madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaan ugu baaqayaa inuu u soo jeesto sidii gobolka banaadir u yeelan lahaa golo deegaan iyo maamul la mid a maamulada kale xildhibaan <muchamad> abu maxamed abuukar islow waxa uu sheegay in dadweynaha muqdisho ay e xaqooda dastuuriga ah uga tanaasuleen dowladnimada soomaaliya e islamarkaana ay yihiin canshuurbixiyaasha keliya ee dowlada federaalka dhaqaalaha e, ka hesho waxaa kaloo qoraalkiisa ugu baaqay xildhibaanada odayaasha mas-uuliyiinta iyo qeybaha bulshada gobolka banaadir inay e bilaabaan wadatashiyo ku saabsan sidii gobolka banaadir u yanan lahaa maamul goboleed ay leeyihiin baaqan ayaa ku soo beegmay ida uu fashilmay shirkii golaha wadatashiga muqdisho isla markaana uu muqdisho isaga tegey madaxweynaha maamulka jubbaland axmed madoobe oo maanta ku laabtay magaalada kismaayo arintan ayaa loo arkaa qorsho haddii uu ku dhaqaaqo madaxweyne xasan sheekh uo cadaadis ku saari karo madaxda buntiland iyo jubbaland heshiis laga gaaro maqaam ee yeelata caasimada soomaaliya ee muqdisho ayaa la aaminsan yahay inay muddo dheer hortaagnaayeen puntiland iyo jubbaland doorasho ka dhacda caasimada soomaaliya muqdisho iyo golo deegaan oo ay yeelato xilligan waxay xaqiiji kartaa in, da in, in dalkay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah sidoo kale maamulla soo doortay ee gobolka banaadir yeesho wuxuu madaxweyne xasan sheekh siin doonaa taageero gudaha ah iyo awood uu cadaadis ku saaro madaxda puntilan iyo jubbaland ee ka horyimida